ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa magaalada muqdisho kula kulmay madaxa hay-adda gargaarka maraykanka ee USAID isagoo kala hadlay ka qayb qaadashada gurmadka abaaraha ka jira dalkeenna hooyo. Warbixinta warkaana waxaa inoo haya waryahayaga maxamed cali cumar. ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka awukaate mahdi maxamed guuleed ayaa kulan gaar ah waxa uu la qaatay ku-xigeenka madaxa hay-adda USAID iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-adda, waxayna ka wada hadleen sidii hay-adda USAID ay u dardargelin lahayd mashaariicda horumarineed ee ka fulinaysa Soomaaliya iyo sidii ay gacan ugu geysan lahayd dib u dejinta qaxootiga Soomaalida ee ka soo noqonaya dalalka dariska. Ku-xigeenka hay-adda USAID ayaa sheegay in hay-adda USAID ay ka go'an tahay in dowladda ay gacan ka siiso horumarinta hay-adaha dowladda iyo gargaarka bini'aadnimo. We just had a very productive meeting where I reinforced the United States commitment to helping the people of Somalia. Waxaanu yeelanay maanta kulan wax ku ool ah oo aanu ku adkaynaynay ballanqaadkii dowladda Mareykanka ee ku aadanaa u gargaarista shacabka Soomaaliyeed xilligan xaadirka ah oo baahideedu way taagan tahay. Dowladda Mareykanku waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalka Soomaaliya inay hormuud ka noqoto qudhiida tallaabooyinka looga jawaab celinayo xaaladaha abaareed ee ka jira dalka Soomaaliya iyo gurmishada dadka dhibanayaasha. Waxaanu qirsanahay kaalinta bulshada Soomaaliyeed ay ka qaadanayaan u gargaarida dadka abaaruhu ay saameeyeen, sidoo kale oo ay ku jiraan dadka qurbajoogta Soomaalida oo ku dhaqan daafaha caalamka. Aad baan ugu faraxsanahay kulankan muhiimka aanu la yeelanay ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo aanu ka wada hadalnay arrimo aad u muhiimsan. Dowladda Mareykanku iyo bulshada caalamka waxay si wada jir uga walaacsan yihiin xaaladaha abaaraha ee ka jira bariga Afrika. Waxaanu si dhow ula shaqeyn doonaa hay'adaha gargaarka ee jamciyadda qurumaha ka dhaceysa iyo ururada maxalliga si loogu gurmado dadka abaartu ay saameysay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka awukaate mahdi maxamed guuleed ayaa dowladda Mareykanka gaar ahaan hay-adda USAID ugu mahadceliyey sida ay ugu go'an tahay inay u joogteyso taageerada ay u hayaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Taageerada joogtada ah ee ku aadan sidii Soomaaliya ay u noqon lahayd dal nabad ah oo xasilan, gaar ahaan waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa hay-adda USAID oo mudnaan gaar ah siisa Soomaaliya mar walba, kana hirgelisa mashaariic horumarineed iyo kuwa gargaarka bani'aadminimo. Mudane Gregory Kutlib, booqashadaada waa mid ka turjumaysa sida USAID ay uga go'an tahay inay joogteyso taageerada ay u hayaan dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Weliba imaatinkaaga waqtigan xasaasiga ah ee abaaraha ba'an ay haystaan shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalku waxay siisay ahmiyad gaar ah in shacabka Soomaaliyeed loo fidiyo gargaar dan walba ah si dalka looga ilaaliyo inay macaluul ka dilaacdo. Hay-adda USAID oo ah hay-adda gargaarka ee dowladda Mareykanka ayaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya ka caawiya horumarinta hay-adaha dowladda iyo arrimaha gargaarka. Maxamed Cali Cumar Juba, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka, Muqdisho.